calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gumeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabti ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah general odowa iyo ciidankiisa oo ka badbaaday ismiidaamin xilli ay gurmad u ahaayeen weerarkii maanta ka dhacay bariiray oo dhigley isla markaasina ciidamada dawladda federaalka soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegtay halka al-shabaab ay ayagana sheegteen ciidan badan oo dawladda ay dileen wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in xaaladdu ay iminka degan tahay kadib dagaal xooggan oo maanta ka dhacay halkaasi al-shabaab ayaa sheegatay in 47 askari ka tirsan xoogga dalka ku dileen dagaalkii oo dhigle iyo bariire iyadoo oo afhayeenka howlgallada cabdicasiis abuu muscab uu sheegay in hub iyo saanado badan ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya waa sida ay hadal ku dhigeen warbaahinta dowladda soomaaliya ayaa dhankeeda faahfaahisay muuqaallo iyo sawiro laga soo qaaday deegaanada lagu dagaalamay maanta oo sabdi aheyd islamarkaasina halkaasi waxba laysku reeban xasuuq ba'an ayaa ka dhacay meydadka shabaabkii weerarka soo qaaday sida la sheegay ayay dowladda soo bandhigtay iyo calankii madooba ee caanka ku ahaayeen qaybta gorgor ee xoogga dalka ayaana jilibka u aastay difaacidda deegaanadaasi sida ay dowladda federaalka soomaaliya sheegtay si faahfaahsan looma oga khasaaraha inta uu la eg yahay iyadoo al-shabaab iyo dowladda mid walba uu guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii xoogganaa ee halkaasi maanta ka dhacay gaari nooca nooxada ah oo isqarxin rabay ayaa ciidamada xoogga dalka gacanta ay ku dhigeen sida aan ka soo xiganay ilo muhiim ah oo deegaanka ka tirsan taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf raage oo kolonyo gurmad u ahaa askarta weerarka lagu qaaday ayaa ka badbaaday ismiidaamin lala rabay xilli ay marayeen deegaanka la foole islamarkaasina si dirqi oo ku badbaaday si kastaba ha ahaatee al-shabaabkii weerarka culus soo qaaday ayaa waxaa la yidhi si ba'an ayaa loo xasuuqay saraakiilsa sare ayaa laga dilay halka ururka al-shabaab ay ayagana sheegteen ciidamada difaaca ee halkaasi la geeyay ayaa waxaa laga qaaday intooda badan sida la sheegay ciidamadii sida gooniga ahay aan u daabacsanayn madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa gebi ahaanba furimaha hore la geeyey halka ciidamada sida daacadda u ah madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo lagu soo dhoweeyey qeybaha muhiimka isgoysyada iyo filla soomaaliya aageeda sida ay midooda musharaxiinta mucaaradka gebi ahaanba horey u qireen lama oga ciidamadii maanta furunta hore lagu xasuuqay in ay ahaayeen ciidamadii farmaajo ka diiday inay amaradiisa sida gooni u qaataan ama ay weeraraan shacabka iyo musharaxiinta mucaaradka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in ciidamadii sida gooniga ahay madaxweynaha farmaajo u taageersanay ay ku sugan yihiin meel kasta kuwii wax yar ka soo horjeedana gebi ahaanba furinta la geeyey dhinaca kale dowladda soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaalkii ka dhacay bariiriya u dhigle taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka soomaaliya jeneraal maxamed tahaliil biixi oo la hadlay idaacadda codka ciidamada ayaa ka hadlay weeraro ku bilowday qaraxyo iyo dagaalo xiga oo saaka aroortii hore ka dhacay deegaanada bariiriya oo dhigle oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose biixi ayaa shaaciyey in ciidamada dowladda ay ka hortageen weeraro ay dagaalyahanada kooxda al-shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanadaasi isaga oo xusay in khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen raggii weerarka soo qaaday argagixisada ee soo weerartay ciidamada xoogga dalka soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in 45 xubnood ka tirsan kooxda al-shabaab lagu dilay dagaalada ka kala dhacay bariiriya oo dhigle sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ka dhaawaceen sida uu hadalka sheegay taliyaha taliyaha ciidamada dhulka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan waxaana howlgallo ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ahay gobollada shabeellada hoose ee koonfurta soomaaliya dowladda ayaa sheegatay 45 xubnood inay dileen halka shabaab ay sheegteen in ay dowladda ka dishay 47 xubnood si kastaba ha ahaatee ciidamada soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay gebi ahaan cadowga soomaaliyeed ee al-shabaab ay cirib tiraan isla markaasina shacabka soomaaliyeed ay ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan shabaab dhinaca kale dagaal kale oo ka dhacay gobolka galguduud iyo sargaal sare oo lagu dilay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga koonfurta magaalada dhuusamareeb dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgallo ku tageen deegaanka sina dhaqo balse ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab waxaana la sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay uu ku dhintay abaanduulihii ururka 71aad guuddada 15aad ee qaybta 21aad dhamme sayid bicir allahu naxariiste saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay al-shabaab ugu dileen 3 xubnood kana furteen hub ay wateen oo uu ku jiro qoryaha BKM-ka ee waaweynka ahi dhinaca kale taliyaha guuddada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal mascuud maxamed warsame
oo la hadliya warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen xubno al-shabaab ka tirsan oo ay meydadkooda yaalaan. Wali ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka al-shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanadaasi ee duleedka koonfurta ee magaalada Dhuusamareeb. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya shirkii u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo goor dhaweed si rasmi ah u furmay. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo u eg nin musharaxi ayaa ka qayb galay islamarkaasina gebi ahaan biciidamadiisi laga reebay AMISOM oo ammaanka guud la wareegtay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay shirkii gaarka ahaa ee u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay gobolka Banaadir, kaas oo horudhac u ah shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2020-ka. Shirkani oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa goor dhow si rasmi ah ugu bilowday teendhada Afisyoona, waxaana goob joog ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada shantooda oo ay qayb ka yihiin Axmed Madoobe Dani oo ay tahay inay markii ugu horreysay la fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii Muqdisho ay soo gaareen. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey shirka, wuxuuna tilmaamay inuu furmay shirkaasi isagoo intaasi raaciyay inay rajo wanaagsan ka qabaan in shirka uu guulaysan doono. Caqabadaha wuxuu ka imaanayaa meelaha qaar, waxa aan rajaynaynaa in isfaham loo guuri doono si hawsha si wanaagsan ay u dhacdo. Waxaan rajaynaynaa in shirka uu guulaysto oo uu dhaco isu tanaasul shacabka, waxaan leenahay u soo duceeya shirka, ayuu yidhi Mr. Dube. Dhanka kale, beesha caalamka oo garwadeen ka ah dadaalada socda ayaa soo qaban qaabisay shirkani, waxaana diiradda lagu saarayaa ajandaha shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga arrinsanaya doorashada dalka. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaadayaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Ammaanka goobta uu shirku ka dhacaya ayaa waxaa sugaya ciidamada ka tirsan kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya jooga AMISOM. Si buuxda ayay ammaanka ula wareegeen. Farmaajo wax dhaqdhaqaaqi ma samayn karo. Si kastaba, shirkani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaasina la isku mari la'yahay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2020-ka. Si kastaba ha ahaatee, isfaham saddex qodob ahi oo laga gaaray habka loo sugayo amniga shirka Afisyoona, isla markaasina Madoobe ayaa ku guuleystay ciidamadii khalqalgelinta u joogay ama la socday Farmaajo in bannaanka laga geeyey teendhada Afisyoona. Waxaa heshiis laga gaaray doodii ka taagneyd qaabka loo sugayo amniga shirka maanta uu ka socdo gudaha Afisyoona ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray ayaa sheegaya kadib kulan ay saraakiisha AMISOM iyo qaramada midoobay u qaabilsan sugitaanka amniga la yeesheen, saraakiisha amniga filla Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland la isku raacay in dhammaan ciidamada Soomaaliya ay bannaanka ka joogaan, isla markaasina ciidamada AMISOM si buuxda ula wareegeen halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Farmaajo uu ogolaaday inuu teendhada ka saaro ciidamadii uu horey u geeyey, iyada oo amniga guud ay la wareegeen ciidamada AMISOM. Kulankii ugu dambeeyey ee xalay yeesheen guddiga amni oo ka socday shanta maamul goboleed filla Soomaaliya, AMISOM ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobadan: kow, in howlka shirka teendhada Afisyoona si buuxda ula wareegaan AMISOM, lagana saaro dhammaan ciidamada hubaysan ee Soomaalida ay si gaar ahna laga saaro ciidankii ay horey u geystay filla Soomaaliya; laba, in gudaha teendhada aan lala geli karin wax askar hubaysan oo wata hubka muuqda, sidoo kalena madaxda oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka ay ciidanka uga tagaan bannaanka hore ee teendhada Afisyoona; saddex, in madaxda loo ogol yahay inay teendhada la galaan ciidamada ilaalada gaarka ah ama loo yaqaano VIP-da oo ah kuwa dhar cad ahay oo hubkooda uusan muuqan, lana xadido tiradooda. Arrintan ayaa timid iyada oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inay ka aamin baxeen Farmaajo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda ay hoteelka Maa'ida ku weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka 19-kii Febraayo, iyaga oo sidoo kalena rasaas hubiyey shacab nabdoon u bannaanbaxayay iyo musharaxiin iyo sidoo kale xildhibaano. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo oo musharaxa isla markaasina beesha caalamka gurjoogta ka tahay ayaa shirka dhex fadhiyo wejigiisa oo aad u beddelan. Dhinaca kale, AMISOM oo dad shacab ahay ku dishay isgoys ku yaalla magaalada Muqdisho, mid ka mid ahi kolonyada gaadiidka ahi oo ay leeyihiin ciidamada ka tirsan AMISOM ayaa mooto bajaaj waxa uu ku jiray isgoyska howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac baleh. Qof ku sugan isgoyska howlwadaag ayaa warbaahinta u sheegay in laba haween ahi oo saarnaa mooto bajaajka ay geeriyoodeen, halka wadihii mooto bajaajka uu soo gaaray dhaawac culuskaasi oo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada
ciidamada booliska ayaa ku sugan isgoyska howl wadaag ay isku dayeen inay xiliyaan gaadiidka AMISOM ee dhibaatada geystay balse ay si awood leh halkaas uga baxsadeen hase ahaatee lama oga waxa ay ka yeeli doonaan booliska Soomaaliya u jeeda markii la dilay haweenkaasi Soomaaliyeed ma aha markii ugu horeysay oo dad shacab sidaan kala u dardaraan markasta ayay dhacda isla markaasina ay ka sii socdaan cid ka hadashana ay jiri waysa shacabka Soomaaliyeed dawladda federaalka Soomaaliya ay shacabka hoos joogaane wax ay ka waayaan cadaalad ahi dhageysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.